دل كأنه مرحلة ذو كجورية مدة وكسوجر مرحلة كلو جورية مرحلة لب يقهر يكرام الدل يعقيدة دي عبادة دي أمدة إلى هيدا الوعياره قرن مدي يومدة أمدة مدي دي أو محان كرا سحن يسحن لورد رغم أيان كجورينا وحان أجورينا قلة أما مال برن نبطة أو محان كرا ذا دين تين أنا أن أمدة حبنا كعبدنه dad keenana sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalino ayagoo isla jira walaala oo gacmaha isaysto heshiis caalamkan aan kula macaamilno wanaagaas aan gaarnay gobolnimadeena afka qalaad sovereignty lagu yiraado oo kaamil ah oo dhameystirnay ayaa waxaana ciidamada amison waana la joogan wax badan ay soo qabteen ilaahay idinkiis waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ahna mas'uuliyadda amniga dalkeena waan la wareegi doonaa asagoo dalkuna uu xor ka yahay محوها هاي خوارج تي يو أنت كوهر كو كو كوهر جوكت شباب أو قبل هذا دول قبل هذا كويا لا محوها قبل هذا دحيح قبل هذا كافرات محاكوا دب كوهيا يسيدوا كلا شباب يو محاكوا هذا داعش أو بنتلان أيجنا محوها مهلك مده يرير محاكوا هرسان وكجرة أنت با ولو تاجي عوية مارن كواسنا كأقولان من إن أي buuraha Puntland saarnaadaan kuwaana ka ogolaameena inay dhulka Soomaaliya ee dhul beereedkii nimcadii meeshii maxaan ku raad Soomaaliya uga kaaftoomi lahayd in mucaawana la siiyo oo loo soo gurmado ayay nimankaan ay ku habsadeen una diideen dadka in ay maxaan ku raaday tacbadaan ilaahay idinkiis waa ka imaaneyna Soomaalidu gudaha joogtana dadaal iyo orod iyo isku duubnaan iyo waxaan wadnaa maxuu ahaa sidii dadka Soomaaliyeed hal dhinac ay wada jeesaan ballantii aan qaadnay ee ahaydii Soomaaliya heshiis ah ayaan ku taaganahay astaanteedina waad aragtaan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahadcelinayaa hoggaamiyasha ee galabta halkan ila joogaahay niyadda san iyo wanaaga in Soomaaliya hore u socoto ah iyo isku tanaasulka iyo ra'yi wadaaga iyo tala kala qaadashada iyo go'aan qaadashada waa ku bogaadinayaa runtii aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa sidaas ayaana ididiilo cusub runtii Soomaaliya ah ayaan arkaa inay soo socoto sidoo kale caalamka Soomaaliya inuu kaalmeeyo jacayl inuu garab istaago jacayl waligi soo garab istaagnaane waana umad celinayna waana booqanayna safarada aan tagaynaa dhamaan dan cayiman oo la garanayo oo Soomaaliya dantaas loo raadinayo ayaan maxuu ahaay u soconaa ama aan markaas mid diyaar oo soo helna hanoqoto ama mid aan wadadeedii furno oo biri iyo biri dambe hadii aan leeyahay imaanaysa noqote dalxiis uma baxno meelo kale ma aadno haddaan anigu safro iyo madaxdaani hadday safartaba nin walba fariin aan ka midaysanahay ayuu sidaa oo caalamka uu kula macaamilayo oo gaarsiinayana adduunyada sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa kalsooni badan inay qabaan waa sheegnay meel dhexe oo lagu hakado la istaagaayo ma jirto shabaab iyo inta kasoo harto shabaab la diriraysaanahay kii af kula dirira kii suugaan kula dirira kii dhaqaale kula dirira oo ka joojiyay dhaqaalaha muxuu ahaay dowladda iyo ciidamada muxuu ahaay halgan ku jirana kaalmeeya kii maxaan ku iraahday macluumaad iyo information oo shabaabka og yahay iyo shabaab kalkaaliya shabaabka kaliya maaha dhibka waa shabaab kalkaaliya oo aan waxba ka duwaneyn asigana mabda'a khawaarijta ay ku midaysan yihiin intaba dadka Soomaaliyeed waa ku celinayna waa ku celinayna dad ay yiraa maxaa saas u leedahay maxaa saas u tiri iyo maanta nin ajnabi oo saas yiraa warkiisa raacaysa maaha maanta xaaladda Soomaaliya aan ku sugannahay meel dhexe oo la istaago oo laga batac bataceeyo ma taalo Soomaaliya maanta waa shabaab iyo nin shabaab ama gabar shabaab la dirirayso waay wax kale oo meesha yaalla ma laha yaan waqti looga dhumin yaan waqti la idin kaga dhumin shacabka Soomaaliyeed ee sharafta lahow yaan la idin been guurin kuwa fulayga noqdana waxaan leeyahay ka soo noqdo. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.